atay arisa waa lagu haya arisa wuu ku xanimaya gacanta soo galaya argeysa laga soo dajinaya ninka ilaahayeen waa ninka garaad jaamac garaad cali maalmo dhaweynna waad arkayseen safarro badan baa waxa uu ku maray wadamo badan oo ka mid ah wadanka Cumaan oo si weyn loogu soo dhaweeyay nabad ayuuna gurigiisa ugu soo noqday garaad jaamac garaad cali soo noqoshadan garaad jaamac garaad cali waxay imaanaysaa xilli maalmo ka hor garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ugu baaqay ismada dhaqanka gobolada SSC in ay isku imaadaan magaalada Laascaanood oo halkaasii uu shir ugu qabsoomi doono hadallada garaad jaamacna waad maqleysaan shirkooda iyo waxyaabaha isku imaanayaan halkan baana ku dul istaagi doona dhanka kale khilaafka Puntland ayaa wali taagan mucaaradka warsaxaafadeed ay goordhow soo saareen waxa ay sheegeen in aysan marna aqbalaynin gudigii uu maalin dhaweeyd magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani gudigaasi oo loogu magac daray ansixinta iyo xallinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ama doorashooyinkaba gudigaasi mucaaradku waxa ay sheegeen inuu yahay sharci darro marnana aysan aqbalaynin walina xiisadda u dhaxaysa xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dani iyo mucaaradka ayaa taagan walow xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dani ay tanaasul badan samaysay oo ay u tanaasushay mucaaradka isla markaana ay aqbashay doorashadii 66 xildhibaan ay ogolaatay loona dareeray musharaxiintu ay ku maqan yihiin inta badan deegaanadii laga soo dooranayay ama codka ay u doonanayeen ay ka soo jeedeen musharaxiinta sanadkan 66 xildhibaan waxaa ka mid ah nin caan dhalay ah oo baraha bulshada si weyn ugu taqaaneen oo hadalla adag oo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay taqaano ninka aan ka hadlayo waa Kabtan Ayuub waana ka isaga oo sanadkan musharax xildhibaan ah bal ila daawada halkan maanta waxaan weynay inaan ahay musharax xildhibaan ee u taagan walaaya bille social media ma la xiri doonaa Kabtan Ayuub xildhibaan buu ka aaday anigana waan ku daba xigaayo xildhibaan baan raadsan rabaaye social media ma la xiri doonaa oo ma la iskaga dhex tagayaa Kabtan Ayuub waka waa sanadka 2024 ga musharaxiinta 66 xildhibaan ee la sugayo inay Puntland ka soo baxaan ayuu ka mid noqonayaa si weyn ayaana loo rajaynayaa inuu soo baxo saaxiibkay Kabtan Ayuub xildhibaan buu toos u aaday social media anagaana lagu dhaafo laydiisii wada waka Kabtan Ayuubna waa xildhibaan 2024 ga insha allahu tacaala qodobadaas ayaa si weyn u qaada dhigi doona hadduu eebeyd meel muuqaalka like saara oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina fogaaya meel dheer ka tura maanta waa xasaasi ragu culculus baa iskugu imaaday Kabtan Ayuub oo xildhibaan raadsanaya garaad jaamac garaad cali oo muddo badan wadanka maqnaayo dib ugu soo noqday mucaaradka Puntland oo shaaciyay inaysan gudiga u magacaabay Saciid Cabdullaahi Dani aysan matalin isla markaana ay tahay sharci darro qodobba waaweyn baa iskugu imaaday meel dheer ka tura like tahay baabina bobka siiya aynu ku bilownay garaad jaamac garaad cali garaadka guud ee beelaha dhulbaantay oo muddo badan ka maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaana lagu soo dhaweeyey sida aad arkayseen ba soo dhaweeyayaashii dadkii bulshadii reer Garowe ama bulshadii Soomaaliyeed ee Puntland joogtay sida ay u soo dhaweeysay aad arkayseen garaad jaamac garaad cali muddo badan wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya muqaalo badan baan ka sameynay qoraallo badan baan ka sameynay warbaahin badan baa ka hadashay SNM waad maqlayseen intii uu joogay magaalada Addis Ababa alle ceeb badana waxay dhahayeen sirdoonka Somaliland it's not easy sirdoonka Somaliland gacantay ku qabteen garaadkii way hayaan hargeysa laga soo dejin doonaa dhowaan waa laynoo keenayaa waan jarjaraynaa xabsiga mandheeraan geynaynaa siday sidaa u lahaayeen ayaaba la arkay ninkii oo carab la shiraaya carab waa carab hadda ogow carab nanu daaroodiya leh asagoo la shiraya oo laadhow daarood baan wada dhalanay daarood waa walaaladaana waxaanahay qoys daarood ka mid a Cumaan oo dhan waa daarood iyagoo leh ayaa waxa weeye isagoo leh carabtii oo leh ayaa inii soo daayo degaysateen oo muqaalo hore aan kaga hadalay iyagana intaasay ku baraarugeen waxaa siyaasiyiintii Soomaaliland iyo odayaashii dadka shacabka beenta lagu maaweelinay waxay dhaheen war ninkan nahnu daarood leh waxa weeye carabta dhex fadhiya
سونيكا لايدن دوان هالجيس الكيري حبسك مديران جينينا وانشرشر اينا وسيدنا يلينا بقولالك يوكما نانكي بانو ارغودينا نيكا لايدن وصوما حاجاك وحوي حاجا مرينكو اوي وحي لها والله سوق منيا ماركو داني هي سكاكو تايوان لاندرا سوى ساسكالا يتوبيا ساسكالا مرتكو ما هي او وليبا قبل يرير بابا هالكا لو وارو سيو سيدي الشيغي يا من الربيدين عن شعيوت يا وينكي وهنا اي مسيراني لكن يقرا لي هذا وانني نيكا رجانا دي افر باي لاهي اوبني هالكا سابا وحوي يا وين بابا لو وارو سيبا لي كراتكو بايربا هالكا لو سبي وما شاء الله نقول لهم عايزنا هوتيل قالي يا ابو سكت الجرايا وراحي سنه جايبا كذبنا عمان بو دولي ودما بضم بصومر انت وقفتني غير على هذا جرات كواصول لابتي جرى هو ما انت لو سود ويوحونا كقيب قال يا شركي او اعلامي جرات جامع جرات اسماعيل مع المكهر او باقي جرات دو اني سدك دقا وقوي مدان مجال الله سبحانه وتعالى حروتها قبل كاسول جرات كرواد مقليسين اجنتياش الوغا هذا ليو شركاسي ومن نمضى iyo xoojinta nabadgelyada iyo halganka inuu sa dhamaanin SSC oo laga sii arinsado waa qodobka koobaad midnimada SSC waa qodobka labaad ee waa midnimada Puntland oo bilahi ugu dambeeyay khilaaf siyaasadeed oo ka taagnaa oo la rabo inay doorkooda ay qaataan ismada dhaqanka gobolada SSC waa qodobka saddexaad ee waa midnimada SSC iyo Puntland midnimada dhaxdooda in iyadana laga shaqeeyo shirkaasi xoogiisu waa midnimo midnimo weeye SSC baa laga soo bilaabay in la soo mideeyo ilaa waxa la yiri sidaqadu guriga ka soo bilaabataa waa inay waxa weeye midnimada laga soo bilaabay SSC oo laga soo bilaabo kadib baa hadana loo soo gudbaya midnimada Puntland laga shaqeynaya oo khilaafkan la xalinaya iyo sidii doorashooyinka ay u qabsoomi lahaayeen ee walaaluhu ay isku gacan saari lahaayeen kadib hadana waxa laga shaqeynaya SSC iyo Puntland midnimadooda ayaa laga shaqeynaya iyo sidii loo qaban qaadin lahaa shirki kala guurka ee lagu kala gurahay Puntland iyo SSC labadaasi maamul khariirad iyo xad loogu sameyn lahaa ilaa waagii hore Puntland xildhibaano badan oo SSC oo 17 xildhibaan ba Puntland ku matalahayay marka in laga kala guuro oo loo kala xadeeyo oo dhaqaalaha la qaybsado oo degmooyinka labada dhinacba ka kala tirsan sidii loo kala raacin lahaa labada dhinacba ayaa laga shaqeyn doonaa insha Allah ta'ala shirkaasi ayuuna u imaaday garaa jaamacad ee dhulkiisana waa ku soo laabtay oo dhulkiisa muddo badan buu ka maqnaa waana loo baahay qabay inuu dib u soo laabto taasi waa taas oo waa imaanshaha garaad jaamac garaad cali dhanka kale khilaafkii siyaasadeed ee Puntland wali waa taagan yahay dhowr qodobna waa laga heshiiyey qabsoominta doorashada 66 xildhibaan in ay mucaaradku ay ku doodayeen Saciid Cabdullaahi Deni waa ogolaaday wuuna ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka maadaama mucaaradka iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka isimadii ay dhinaci ugu badnaa la isku raacay in doorashada sidii hore ay u dhacaysay 66 xildhibaan odayaasha ay soo xulayeen in sidaasi ay ku imaadaan waxaa sidoo kale to ayana aan wali laakiin la isku raacin guddi maalin dhaweyd oo magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni oo loogu magacdaray guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Puntland iyo qabsoomidda doorashooyinka way diideen mucaaradka waxay sheegeen in guddigaasi hawl u taala aysan ahayn isla markaana aysan marba waafaqsanayn sharciga guddigaasi waxay ku tilmaameen guddi sharci darro ah oo Saciid Cabdullaahi Deni oo waqtigiisa uu dhamaaday uu soo magacaabay isla markaana aysan ahayn guddi marna dhadhaxaad noqon kara oo ayagana ay ogol yihiin inuu sanahay maanta war saxaafadeedka ay soo saareen sidaas ay ku sheegeen Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu doorashada waa loo dhaqaaqay 8 Janaayo way dhacaysaa xildhibaanada codkooda ha doontaan waa la tago nin walba reerkoodu ku maqan yahay 66 marka xildhibaan ee sanadkan 2024 la sugahayo waxaa ka mid ah nin miisaan culus leh social media laga yaqaano halyay ah halgamaa ah halli og af adag hadal adag oo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ma inta badan ay taqaano ninkaasa horta kamid ah ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni hadduu soo laabto waxay ku heshiiyeen haddoorta inuu xildhibaan doonto xildhibaan hadduu soo qaato oo Saciid Cabdullaahi Denina soo laabto waxaa laga dhigi rabaa guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenka ayaa laga dhigi rabaa ninka meel adag baa loo wadaa ama afhayeenka madaxtooyada labada mid ayuu qaadanayaa xubin adag oo Saciid Cabdullaahi Deni shanta sano ay soo socotay laga difaaco ayuu horta ninka noqon doonaa markii horena ee dimuqraadiyad iyo doorashada qof iyo cod ayuu ololeynayay laakiin Saciid Cabdullaahi Deni isagaba neel ay mariyaan bay waayeen ninkan ka hadlayna waa kaptan ayuu kaptan ayuu weeye ninka horta aan ka hadlayno ciyaalka yaryar haddii uu weydiiso waa nin ay garanayaan waana nin hadli ogo
shanti sano ee ugu dambeeyay social media isaga ayuu u afduubnaa oo Soomaalidu isaga ayuu afduubnaa runta aan idin sheego ninkaasi horta inuu social media nagu baneeyo aad iyo aad baan horta uga xunahay nin culus buu ahaa nin walaalkay ah nin qaali ah nin aan aqaano nin saaxiibkay ah ayuu horta ahaa oo social media aan iska naqaanay waana nin adag weeye laakiin anagana waan ku dabxignaaye oo waxaan u socdaa aniga naftirkayda mar dhow xildhibaan ayaan u tartamahayaaye social media ma la iska xidhi doonaato social media ma la iska xidhi doonaan isa dad nagu sima oo xilka naga qaada imaan doona waan sugeynaa insha Allah taala ninkaasi sida aad dhageysateen xildhibaan buu u sharciyay ee butran waxaan leeyahay war ninkaasi ha la soo saaro ninkaasi ha la soo saaro ninkaasi waa inuu 2024 xildhibaan noqdo ninkaasi xildhibaan baan u rabnaa kadibna neel adag baan dowladda soo socota rabnaa inuu ka galo oo shanta sano ee soo socota halkaasi uu ku jiro shanta kalena waxaan u rabnaa xildhibaan dowladda federaalka hadduu ilaahay yidhaahdaan u rabnaa uu ka sii socon doonaayo madaxweyne ama ra'iisul wasaaraan u rabnaa ninkaasi Soomaaliya oo dhan baa wadatay hal la taageero insha Allahu tacaala kabtan ayuubna halkan salaam baan uga gudbinayaa waxaan leeyahay insha Allah waad soo gelaysaa guul baan ku rajaynaynaa weliba Puntland ma aha meeshaan ka filayno 10 sano soo socda waxaan ka fili doonaa meesha ugu sareysa xubinta ugu sareysa daarood baan ka filaynaa oo waxaan ka filaynaa meesha ugu sareysa Soomaali baan ka filaynaa insha Allah halkaas aad gaari doontaa horay u soo ayaa leena.